oo si maxaan ku raa macquula uga hadlay. Aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyele oo isaguna uu ka hadlay. Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan, horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha soddonkii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heer kaloo kala duwan kasta ha lahaadeen, inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin, inaan biyo haysan, inaan faqri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dumay kadibna ku sii haya meeshiis uga dhaqaaqi laayahay waxa waaye siyaasad waaye. Haddaan siyaasadda laga heshiin waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane, ka gaabis iyo qaris iyo geeda ku dugaal iyo anaa ku og iyo ma lahan. Waa badeeco suuqa siyaasadda inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragna badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican iyadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badantahay, kasii xaraartahay. Dalka marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaaiq ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20 sana ah ee weliba ugu dambeysay marba meel uu kasoo gudbayey oo bulukeeti la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyadjab u tahay in bulukeetigii kale meesha laga saari lahay bulukeetiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayo derbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli, arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkaani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirin oo dastuurku mnaysan leeyahay, warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana habboona aan yeelno waddadan aan marnay ku socoto. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ixtiraam badanaan u hayna, madaxweynaheenni waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadi. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadku waxba u sheegin. Dadkii inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kastaa u xaraaraato haddii ay doonto eh, duruufta lagu jiraay si kastaa u xaraarato god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yidhi, dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa. Hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa. Laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay banaanankaas uu warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan mid runa iyo midaan run ahayn haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jahawareerku kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaan ku raada kala muxuu ahaa yuusufnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waay. Marka in badan oo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celcelin, ma rabo madaxweynehu dadka hala hadlo. Waa ku celinaynaa mudana madaxweyne adiga oo mahadsan muxuu ahaay dadka la hadal, waxa jirana u sheeg dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaantahay guulo tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan, hadday qaraar tahayna u sheeg, labadaba ayagaa iskale. Dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodi. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay abiyey axmed inuu noo sheego, hadda maalin walba baarlamaankiisa markuu abiyey axmed furay waxyaaba kaloo kasii dhib badan oo cusba, soomaaliya dekad aan markab ku xirana kama rabne, cusbada cusbaan ka rabna inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaala badanaa laga sheegaa. Waxaasi dowladdeena kama hadasho, ma sheegto, maxaana loo sheegayna. Haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay calaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraal raba, nasiib darro weyn waay taas. Waa oo nahaysato annaga iyo Itoobiyana cilaaqaadkeenna beriyo dambe soo xataa soo hagaagayay taariikhdii dhibka badneeda soo dhawaanaysay meesha kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki balaayadu maxay damacsan yihiin. Taariikhdii hore maa ruma, mar walba way soo noqnoqonay qodobkaas. Marka waa saas madaxweynuhu maalinwad baarlamaanka hor yimid oo la hadlo. Baarlamaanka ahayd waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar, baarlamaanka furitaankiisa intuu sashan hal mar uu leeyahay,
waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo wixii wanaagsanaa inuu soo qabto u sheego wixii gaabis oo ka jira u sheego wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay ka kaalmeynayo inuu u sheego wax badan inuu ka hadlayeen madaxweynaha shacabka uu la hadlay shacabku markay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyay lama una hadlay ee shacabku uu la hadlay dhalinyarada uu la hadlay ciidamada uu la hadlay hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda inta u yarto waxaas kala hadlay ahayd munaasabadii dastuurkeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna waxa uu sheegayna madaxweynaha wax badan oo ka mid su-aalo badan a ka taagan madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday jamciyadda qurumaha ka dhexaysa golaha amniga reboorka ay soo saareenna 1800 jarjara ku taalla inay sanadkan 4 bilood ugu horreysay inay magaaladan muqdisho ay ka dhaceen muqdisho keliya 1804 waxay ahayn ma garanayo 8 iyo xoogaa hata waay oo waa public domain meel kastay taalla soo heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso maxamed cabdulaahi farmaajo ma waxay ka nusqaamaysay annaga dhammay naga nusqaamay madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad leh arna madaxweynaha dadka ala hadlo oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada gabdhahooguliba raalli iga ahaadaan hooyadii la sheegayo cunugee ilaa iigaada seeleed marka dambe ilaa wax xunoona jecleen intu ilaa yaa iigu shibiyey tiriyo kale inuu noqdo war madaxweynuhu hadal madaxweynuhu hadal saa u leenahay marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiyey haddana inay yaanan ceeboobni inay naga gaarto waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay alloo waxay arrinta doorashada arrinta doorashada waa ka hadlay waa ka hadlay waa ka hadlay laakiin waa hor taagan tahay mushkilad hadday ku hor taagan tahay xalay rabtaaye inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha haddaad inta usii jeesatid haddana way ka hor imaanay mushkiladdu waa taagan tahay qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaayey meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay xalay mudan tahay qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna maxalli karin shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan kula sharciyada meel mari karay oo dhulka uu sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa maanta waa ka timiday jawigii ma dhinno yaa jawigii ma dhinno wixii lagu maamaa jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye gudaqarsi waa dhammaaday hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama xikmade waa inay ka hadlaan waa in la ogolaadaa odaga reerka u weyna odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhiiraha haye bal aan hadalna reerka xaggee loo guuriyaa waaye maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan maaha qaanuunaa la dejiyey wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayno beryaha soo socda in la dhammaystiro in la dhaqan geliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahnayd waa dhib badan tahay laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkan dhaqan gelinaynaa maxaan ka dhaqan geli karnaa a b c aan ka dhaqan geli karnaa d iyo e f ba ka dhaqan geli karnaa dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadna waa talo laakiin sidaan annagoo gacmo isugu kaan saaran yihiin oo u taagan sida aan usii socono usii hadaafeyno haddii aan qarkii ku tagno ma qarkaan ka dhacayna lama yaqaano waxa dhacayo bisha november iyo october inay doorasha dhacday ahayd december baarlamaan inuu joogay ahayd january diyaargarow in la galay ahayd february 8 madaxweynaha in la doortay ahayd haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan wax aan soo 20 sano lasoo dhaafa waxaan soo aragnay maaha ma naqaano hadda ka hora walaa nagu dhacday oo teermku inta iska dhammaada aydan waxba la qabanin yaa saanaana loogu gudba si aan dhahno ma naqaano teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn waa dhib badnaa jiran maarayntoodu waa dhib xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya ama jidku kusoo jira waa soo muuqda waa kaa waa soo socda waa yimidaa la dhahay madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqda sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa xilligiisu waa sidaas saasaa la dhahay intiiba lamaayo doorasho ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay
doorasho ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waay marka horta albaabkiiba ma furo albaabkii la furo mudane madaxweyne albaabka fur adaa reerka oday u ah isku jiriaan leenahay haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid de soomaaliya iyo dadka siyaasi meel inta gacanta laysa saa saarto la fariisan maayo shaqaa la qabana waa la ordaa waddadii saxdeed ha la aada ama wadda lagu habaabaya ha la aaday laakiin la fadhi maayo dadku fadhi maayaan madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandaytkaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay talaad leedahay laakiin maalintu mandaytka dhammaado haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uwaad turjubaysa aad u diyaari weydid dadku inta tashaday wax samaynayaan madaxweyne talada dalka ee lagugu aaminay lagugu dhiibay ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay ka soo bax waajibkaadii gudo tahdiid iyo caay iyo aflagaadi ima annaga siyaasiyiinaan nahay haddaan biri dalka usoo talin jirnay maanta uma talino laakiin siyaasiyiin jooga waayo aragnimo leh aqoon leh faham leh aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan ma rabno dalkan inuu dib u rimcado ma rabno ma rabno colaad inay dhacdo ma rabno qaabdarra inay timaado ma rabno isjijiid inuu yimaado horay in loo socdaan rabnaa leanna waqtiga naga dhumaayo soddon sanaan maruu haynaa waqti dheer waay soddon sano cumriga ummadaha kuma dheera laakiin cumriga dadku waa ku dheeriyaa dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan marka waxaan leeyahay madaxweyne waqtiga nagu socdo weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo weliba madaxweynuhu waa isaga oo waqtiga loo igmaday uu ka dhacayo dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli annaguna xilmaba hayno hadda waqtigaa naga dhaco waayo meel uu nooga dhaca maba lihinba moogtahay maba haynaba waa joognaa laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga ha dhammaanaya joycekana adaa iska leh joyce codkood qaadatane cawaaqib ka dhashay iyo consequences wax afqalaad lagu yidhaah uu leeyahay sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana ama iyadoo laisjiijiiday loo asaa noolahay lagu yidhaahdo weligaa lagaasii muxuu awaxeeyo taariikhda soomaaliya marka lasoo sheegaba maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaa odagaasaa muxuu ahay mas-uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu marka adaa iska leh kala dooro annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqayno lagugu hakra maayo lagugu day maayo laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aan u qabin lagaaga aamusi maayo lagaagana xishoo maayo runta siday taha lagu sheega runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray waa rajaynaynaa inayna kaa nixin marka arrinta doorashadu waa arrin taagan welina waa gacan calool ku jirta lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo orodka maratoonka haddii lasoo ordo qofka ugu soo horeyso meeloo xariga ku gooyaan soo maaha xarigiyaa soo muuqdo oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaaray waqtigeedii ma aha madaxweyne ardaga waxaa soo hartay oo iyadana muxuu ahay dadka la hadlla-aanta ah arrinta badda arrinta badda waana mawduuc dheeroon ka hadlan waa tahay laakiin haddana ma dhaafi karo leanna waa igu haysaa waxay ugu haysaa mar walba xanuun inta uga doono maxaa dhici doono maxaa imaan doona say wax noqon doona arrinta badda dayaca ka jira waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan khaladkaadna ma jiro sida saxda ahayd waa sidaan kanna waa samaynay kanna annagaa idii og kanna waa ku dadaalnay waa qaba kari weyne waxa waaye waa runtii aan sheegayna waay laakiin saddex jeer oo isku xigta kayska badda maxkamaddu inay inta soo qaado annaga inimankan dariska anaa kenya isku haysane mar walba kenya siday rabtay laga yeelo aniga ma yacnii loo yaraan ahayoo sharciyaqaanaan ahay ma dhahayo laakiin mandiqa caadiga ah sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka caadiga ah ilan bini aadamkana inay ku dhaqmaan loo sameeyey laba darafo is haysato
يا محكمة مركز أنت تكتو يا هل درفور كيس لا يريا مرة بعض هذا أسال يريا مسجد هذا أسال يريا سببتي لا يريا ما نقارن حتى سبب معقول إني بسكجرت أنا هذا ما بقي موقت سبب معقول لكن وابسكجر كرتاب لكن وحي إلا الشيء قصو مبان وروا أرد نواد دالنا واد دقالنا لكن ماشي أنا دافويني واتلو أنا جو عند أنا دول دكين ولا لقو شيء تقرين ولا لف ديسنا مر يلا بان لف ديسنا ولا حاجوني لكن أنا محكمة أدني نقفر سويدي ما أنا هنا إنتان هالشينو لك أنا وحين السدس أن روض ربنا أن كلنا ميسن واجع لين مركان ويني مالا أدني ماشي لأدي لعين أدني وروح عتربتها داد ويدا حتى واحد كبدي ويدا اللي يلا دتك لك وأنا أشكتها واحد كبدي ويدا اللي أقبل ما من الله اللي قايو هدي أنا دتك وشين لكن ماذا حوين دتك هور إماو وأمرك لا إيه وشك هر أنت بدك كلا هذا هذيك كلا هذا هذا إسكله ماذا وما نلو ورئيس اللي جالس أقديات دبده وأقديات ملحوينه وليه هواي وزير ملك رئيس الوزراء ملك محاكم رعيت كلام ملك عدوا ملحوينه أساء أوتوريزيشن هي بلا أقديات دبده كهاد لاي لوير كأساء مقعاب ورقد إنه أسيب قدبي هاد رئيس الوزراء كحوجين وحباب قدبي المال ورقد أركيد أنا مؤجي تاس ماذا حوينه اسمه يديس إنه تهان أوجا يعني ماذا حوينه أقديات دبده والولين وهاي ذا وكم ركسن هاي عبسي عن وجرته سير وحده عيانا أن عبسي جلنس الجو جم مغضو إيه ورلا أنت جاهلا كنا هاي وحجرة حكمة دي عربي جدا ليس الناس عدو لما جعل جاهلا كنا هاي عدو يظلم يبلاي أن كسر سعطان أرجنا حدادا ولا حكد ونوشي جن أذى تذكر إماو والشاك ده صومالي ده مسؤولين ولا جرانيو ما له يتوح عن شيء dadkii mas'uulka dawladda Soomaaliyeed u baa Soomaalida ay kiiski daawada inaanay gacanta ku hayn cidii waa laga yaabaa dad kale Soomaaliyeed inay gacanta ku hayaan ay ku mashquulsan yihiin laakin ma ogin ma naqaan ma urineyna dad xirfadlayaal oo professional around ma daawada kiiska sida hadaba diblomaasiyada ay leedahay qaanuun ay leedahay waxay leedahay public relations ay leedahay baarlamaanka loo sharxay rabta meeshaan ay maraysaa wax maxaan ku raagulaa wasiirada loo sheego meeshaana wax marayaan shacabkana loo sheego wax loo sheegay halka duwanaadaan ama halka heers sareeyaan haday doonaan laakiin warka waa saas qadiyada badda aniga walwalaan ka qaba dadka Soomaaliyeed inta ila midkaana walwalay ka qabaan walwalka ay ka qabaan ma aha inaan dhaliilsanahay maxkamada lafteeda ma aha inaan Kenya aan maxuu ahaa cadaawad iyo culi u qabno dhaliilka aan qabno waxa waa war la'aan xog la'aan tala wax la'aanan joogna qadiyadaas mar kale ku noqonaa madaxweynaha amuuraha dalkan ka taaganay ishuuga hadaanu ka hadlin oo jiha u bixinin oo dhinac gacanta farta ku fiiqin public oo u sheegin wax lala qaban karo male madaxweynaha lama shaqey karo lama garab istaagi karo lama kaalmay karo culayska lama qaadi karo anaguna meeshaan aan taaganahay iyo xildhibaanadan labada aqal ka kooban ee sharafta leh inaan culayska qaadnaan diyaar u nahay وحكلون كسون قنا العينون وقال لي ما أنت ورك كسو ييري أقل كسرة البرلمانك ورصحة وضدي دت كان يسوع يوم كنت هاجن أنا وأن آمن سنة هاي هلا وضد تشدو أرنت هلا جا حلو وروحان محوق دت كم حوق هاي وكيل كأو دت كأي أصول درسدين هكا هذلان العينون وهدي برلمانك أي دورتين بارلمان كنا شعب كسود دورتين أنا وحزبيان مثلنا رأي جاس حزبية ضد كأمن سنة مثلنا جمهورية ضد على ذي ذيك كنا نقولين إن بنا واقوانا جو سياسيين مسؤول النهاي مسؤول النهاي accountable النهاي ضد عنا الحساب تمي وحبان لويدي من ده إذا لنا قوانين قبل إنسان لنا طالد الدل كان ماشان مركي جوكتو وحبان كلنا أما أنك قيلنا إن دورش أنا وقى قيلنا إنه لبكون يتضبي توان لبكون سديت ولا لبكون سعالي توان يارك لبكون إلى باتن هدا نجومنا هدا نقنا وحين حتى واسكا أنت شبنا هنا ماش واسكو أنا واسكو أدي لهن ماش أنا وحي كجرانة هل واسكو أدي عنده لهن مرة مرك أقل كمان تمرك هو الرئيسي وهي أداة دستور قامت كم إذا أي وضب مال أي فرت كفيق دوار وحبذنا كذي من لكن
تلابو وين وين أو دير أو دين عصا ذات لو قادوا تلابو داس سيدي أن نقيني وحن كدقينا إن هادانا أقل كاس إن تلا دحقلو لاس قبت سيو لاس كهور كانو البلايين لغا شقيو سو كدومي لها أسيقا لغا شقيو مرار بادانو هوري وحي أنسو عرقنا وكدقينا وقت جيدين لم سيدي إذا بأسرن بأم فعلا وقت جيدين لم يجون وقت جيدين لم يجون دول الدو علينا حكومة مدحوينا هذا هذا شر الدجنتة هكذا لحبحانه يعني كل حرفن يعني كل حرفن أو يعني بلايد إذا كشقين فرهو ذي إيراد كود إيسانتو ذي يعني لغو لح أركن ورقد دو حاكو قرن لبدا أقل بارلمانك إن أي محاوي وضع تشانيان إسوار سانيان كوضع هذا اليوم حمسير وركلو أو أد مسؤوليتي أي كجرت أو قرح بدنوا لكن قد يدا الدور شذا ماشي كاستعجل أقل كسر بارلمانك وكو أمانينا وكو بقادينا قدوميه سنة سجارة وسي أمانينا أضيف سوماليات أو حلكس أو درامي علاش كسر سعدواي جرب استعجل ومدني هاي مضش وكو جرب تاجن تا موقف كاسدي أليرا إن شاء الله قضب كاسن وحربا إن أنا أسيجن أن إنتاس أن كزائدي إنتي هربا ومدعونا وكير هبار دم أنتس دماء وينا ليردو عد دم أنتي ندرو وركو نو حكسو كوما ورما أنت ماشي أن جوجنو هي حالة داينة وح يكسو جنتهاي وحن نجرب بحية أوكرية ووضع تشي وضع هذا ضد كأنه وهذا أنت تاجن ولا إن هاي دولة كبرية جدا محاكو هذا بوشذا ريت كأ محاكو هذا بيد السياسة معاكم كنا دولة فدرالكا ورحلة ورطة شدة أنا أقول أنا النجا ماذا شهدنا إن بدنا كميت إسكو رأي ماي وأكل الرأي دوننا وما رب بدنا نكون كلا أركت دوننا لكن ميسك وضع ذلك هدي له في ديسة أنا وحنا قلنا ذلك أنا قن عنار من أمنا لا قن عيو ده سهلا وأرجع أو حجرنا أو سهلا كقن عكرنا سهلا ندتك كقن عكره لكن قول مثلا بريها وحلقة هذلا أو أنا قل لي ويديا مدحونا لويديا أو ضدك ما دش ملحدين ضدنا بدون ياش هجانك ما دش ضدنا لويديا ورئيدكم موضل كثر رتين دارشنا عهد رتين أنا قرأت دارش قانون كتير ما يا ربنا لكن محان كسر ربيد أجنعي متكست وشيس لويا ربنا نوع عيدون تاعت هعجارنات هعبدات هجدونات هدارات هجابنات متكست وشيس لويا أو تعلّد اللي جالس يدرس لسورة قاعدة هاي ولا وضوء اللي جينا هاي مش اللي هو تلاقيه يعني أنا تاسع كوكان عسنا هاي رالينا كنا مثل لكن كوه جارة أنت سؤال الله لابد أنت أوجرتوي ل لأرديسه سيد اللي قاعد نقل هاي أمم كومش بولسان هاي ناي لما ودنا سيد اللي قاعد نقل هاي كريدة كده قام كجرينا ما أنت المجيء لما ودنا مرك تاسع محوه هاي أيدنا وحن له هاي ماشى سانك جوجا ووركي آدي آدم ودارنك محاور محارة مركلة ومدة صو مالد ملك سوء أيجوبت ظروفها جروا قواسة هؤجادين ظروفها جروا قواسة هؤجادين هدان مدحوناه مدحوناه كوع علينا هيو رجع كقبنا يقول مدحونه إنه واحد في عن أي أكتي سنة كسب بحان أفكي سنة كييران إلا ولوا مدحونين ينلنا برينا وقلينا بريد منو كوع علينا مدحون هذا مدحون واحد في عن كسب بحان مدحونا وحن قرقبنا الشيك وكل علينا لكن ما الله فضل ما يمدحونا وشيجنا أقرب كواك صدق دواقي قرا شعبك وحن كسبينا محو أشد وكل أيون إن دواقان دول قبل جديد وحن كسبينا إن دواقان أنا موقف كان وعدي هاي بنان كان للتاجنا هاي مركهو شاس واسع تا دتك سو ماليد وحرج حماة وأبو راي مرها إن نقول سنة إن آمن سنة وأنا الله وضع هذا الدونة وضع هذا الكاس ظروفها كيني إي وقت وإيمان إي وحص أمبا يا سؤال كتاعن تاعي إن أنت لو وضع فريستو الله وضع هذلو مرك الله وضع هذلنا ولا حرالي اللي سجيها إيه كسر بحان وحان إسلام هاي ودعيسة أنا جتاس عبسي بذا كما قبل إن شاء الله ودعيسة بس إن لفظ ضيعه ولا سهله ووقت ده أنا قادم لقد داهن واي وحان عن دودين هدي أليرة رجحوه من مجرته محوها هاي وحاجرته محوها دتكو إنا شقيستان هاجرته إدي شقيسة ويسن مسؤول ده أيضا قرط اللسورة لقد قادم ما لانا قادم ما مسؤوليتي قوشه ولا سوفانا ولا وضقاب ما بان محل قصاص كيري موقتها الليرة قول در هذا مركي تماضو فرأسكو فيق فيقا إمانا وحن ما نول بإذا عداء التاقنون لهذا لنا فرأسكو فيق فيقا إنو إمانا نوا
ay qadartis far isku fiiq fiiqas inuu imaanina ayadoo garbaha la soo war madaxweynaha maxuu ahaa sheekh shariif qeyr allah si waakana rufuu madaxweynaha dalkan uu su'aal u ogaay meesha uu igu dhiibay waa la ogaay meesha aan anigana madaxweynaha maxaa abdullahi farmaaj uu dhiibay waa la ogaay war hadii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sanado yar lagu sii darsada la leeyahay yaa nooga haboonaalahay annaga inaan dhaano yaa heer cad barqo adduunka dhan oo ulda soomaaliya dhan u jeeda soo intaan gacanta ka qabana madaxweyne waa ku kaasaay garabkaaga alla war madaxweynaha lala shaqeeyo ka bacdina waa factis cadcadan haynaa inaan la shaqaynay dowladda dhammaanteedba baarlamaanka haddii mucaaradada ugu imaan rabtaan ka hor istaagnaan yaan mucaaradana halaga leexda ha socoto adhaanay walax kale haddii meel kale laga haystaan ha la daayo ra'yi haddii meel laga sii rabaan dhaana ha la siiyo ayagoon welibana weydiisanin fiiri ayagoon wli xaq waxaan u lahay meel intaan fadhiisano annaga dowladda carqaladamayne hadday waxna weydiistaan wax la qabanayn anaa laakiin wax xumaanaya markaa u jeedid dixidna lagama sugayayna xumaaninaa la dhaha soomaaliyay maqal waa la garanayaa baarlamaankan waa la garanayaa waxay ka dhaan laga dhex yiri wax laga dhex suubi dhammaan waa la garanayaa inta jeeroon tala dhiibna waa la garanayaa waxaan rabaa dadka soomaaliyeed u sheega talooyinkaas oo dhan nalama weydiisanayn annagay naga soo go'day niyadsamaanteen maantana niyadsamaantii aan weli qabnaayo taladii aan weli diyaarlanahay inaan bixinno laakiin waqtiga waa soo dhammaaday ma garanayno sabab aan u leexleexno loo maarmaarto waxaan leenahay waa u ducaynaynaa waana rajo fiicanna waa ka qabnaa madaxweynaha xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay labada gole ee baarlamaanka wax fiican inay kaadaan laakiin shacabka soomaaliyeedaa idinka weyn walax badanoo dhib badanna way soo mareen kuwa idinka dhib badanoooa ay lasoo macaamileen ha sugina maalinta shacabka uu idinka hor imaanayo oo sida hadda xaaladdu ay tahay hadday sii ahaato ma dalbayno mana rajaynayno in maalintaas la gaaro laakiin waa amrul waaqic waay sodonridina jidka lagu diray xabad inan la ridi maayo hadda annagu tala aan leenahay ra-yi aan leenahay annaga waxbad lagu ridi maayo dowladda ayadaya keena in xabad la rido marka idin mahad celinaynaa dulqaadkiinii iyo samarkiinii iyo muddadiinii farrintaana waa taas waa waadax maantana waa naloogu imaana berina waa naloogu imaana bisha dambena waa afkaas cadoon leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu